بسم الله الرحمن الرحيم وعن وناكسن داوده ميل والبوا جوتيد كسو دوو برنامج كفلانقين تسياسة ديارما أسر دونكا وحليا دانو كلاد كداوتيد مرا عدد شو والابي توانكا بيش اللي حاد لباطن لباطن إلا بو قد بدا قيب تانام كوغلا وداقي دونا وحا كميدا روشكا أو بربوريا هوب مرايكن كأي ودما دا قارا دا يورو بي غارسيين قده هدال كاسي يوكرين gantaalada da ruushka uu ku burburiyay hubkaasi iyo halka laga tuuray macluumaad dheer ahaaneed oo arintaasii ku saabsan ayaan falanqayn doonaa waxaan kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xisadda adag ee u dhaxeysa Shiinaha Mareykanka Japan iyo Australia digniinta kama dambeysta ee dawladda Shiinaha ay dirtay halka ay u adeegsanayso hubka casriga ay gantaalada nuclearka iyo sidoo kale goorta ay doonayso suuragalna ay tahay in ay kala gooyaan Taiwan macluumaad kale oo ku saabsan caalamka iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku falanqaynaya ku soo dhawow markala mar aad show ka dib aragtidaada qodobka ku soo jiita lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsantahay waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda ruushka ayaa caawa waxay xaqiijisay inay burburisay baqaarka ugu weyn oo ay ku jireen hub Mareykanka iyo wadamada qaarada Yurub ee gaarsiiyeen gudaha dalkaasi Ukraine hubkaas oo la sheegay inuu ahaa mid casri ah oo la doonayo in lagu weeraro nidaamyada difaaca ee dawladda ruushka iyo fariisimaha ciidamada ruushka ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Ukraine gantaalada dawladda ruushka ayaa waxay haleeleen baqaarkan oo lagu keydinayo hubka oo ku yaala gobolka Ternipol oo ka tirsan gobolada dhacdhanka galbeed ee dalka Ukraine waxana lagu waramayaa in hubkan uu ahaa kii ugu casrisanaa oo Mareykanka muddooyinkii ugu dambeeyay uu ku daabulayay gudaha dalkaasi Ukraine wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka ayaa soo bandhigtay xogta la xiriirta burburinta hubkan oo ay sheegeen inuu yahay mid aad u tiro badan waxa kale oo ay sheegeen inay ku garaaceen gantaaladooda kadib markii ay heleen xogta dhanka sirdoonka ee sheegaysa in hubkan la doonayo in lagu sii kaydiyo deegaanka ka tirsan dhanka galbeedka dalka Ukraine kadibna loo dhaadhiciyo dhanka bari ee dalkaasi oo dagaal adag ay ka soconayaan arinta ayaa waxay ku soo beegantay iyada oo ciidamada wadamada gaashaanbuurta NATO dhoolatuskoodii ugu adkaa ee difaaca cirka ay ka sameeyeen gudaha dalka Poland wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay sheegtay in ciidankooda ay burburiyeen baqaarkan hubka weyn uu ku jiray kaasoo ay sheegeen in reer galbeedka iyo Mareykankaba ay doonayeen inay si qarsoodi ay ugu keediyaan magaalada Ternipol oo ah degmo ka tirsan gudaha dalkaasi Ukraine gaar ahaan dhanka galbeed waxa kale oo ay sheegeen in gantaalka ridada dheer ay u adeegsadeen burburinta hubkan casriga ah iyadoo sidaasi oo kale wasaaradda gaashaandhigga ay sheegtay in magaalada Kharkiv ay ku toogtay saddex dagaalyahan oo u dhashay dalka Ukraine halka gobolka Donetsk ay ku qabteen dagaalyahanna ajaniba 24-kii saac la soo dhaafay Ruushka guule isdaba joog ayuu ka sheeganayaa dagaalada ka soconaya gudaha dalkaas waasa markii ugu horeysa oo deegaanada dhacdanka galbeed ee dalka Ukraine Ruushka talaabo intaan la eego ka qaado gudoomiyaha gobolka Ternipol ayaa waxa uu shacab ka qaaday in Ruushka weerarkii ugu adkaa tan iyo dagaalka bilowgiisa ay ku bartilmaameedsadeen goob lagu keedinayo hubka gaar ahaan deegaanka Shurkiif lagu magacaabo oo galbeedka dalka Ukraine hubkaas oo la doonayo in halkaas looga dhigo xarun istaraatiijiyadeed oo ciidamada ay adeegsanayeen waxaana ku dhintay 22 ruux oo dad rayid ay ku jireen sida lagu sheegay warbixinta sidoo kalena dagaalo ba'an ayaa ka soconaya maanta oo xada deegaanada dhacdanka bari ee dalka Ukraine magaalada Severodonetsk lagu magacaabana dagaaladeedu waxay u muuqanayaan inay sii xoogaysanayaan iyadoo ciidamada amniga ee dawladda Ruushka ee halkaas ay ku sugan yihiin hubka Ruushka oo adeegsaday burburinta baqaarada hubka lagu keedinaya ayaa waxa lagu tilmaami karaa inay yihiin kuwii ugu casrisanaa oo Ruushka 24-kii saac la soo dhaafay uu ku daabulayay deegaanada dhaca dhanka galbeed ee dalka Ukraine gudoomiyaha gobolka Ternipol ayaa dhankiisa waxa kale uu xaqiijiyay in hubkaasi la burburiyo uu ahaa kii ugu dambeeyay uguna casrisanaa oo wadamada reer galbeedka ugu deeqeen ciidamada dawladda Ukraine si loogu weeraro fariisimaha ciidamada Ruushka ee gobolka sidoo kale ma jira wax war oo ka soo baxay dhanka dawladda Ukraine oo arintani ku aadan marka laga yimaado sheegashada Ruushka ee ah in ay burburiyeen saldhigii iyo hubkii ugu cuslaa oo wadamada reer galbeedka bilooyinkii ugu dambeeyay ay ku daabulayeen gudaha dalka Ukraine Ruushka waa markii afraad oo guul intaan la eeg oo ka sheeganayo iyo burburin intaan la eeg inuu u geystay wadamada reer galbeedka dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine iyo taageerada ay siinayaanba ciidamada dawladda Ukraine sidoo kalena Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in ay talaabo kasta oo reer galbeedka ay qaadaan jawaab adag oo tan la mid ah ay ka bixin doonaan waa digniintii ugu adkeed oo ka timaada dhanka Ruushka sidoo kale waxyaabaha ka soo kordha dagaalada gudaha galbeedka ku sii faafaya wararkeena kale ayaan kugu la wadaagi doonaa insha Allah markaana waxaan eegaynaa macluumaadka ku saabsan dawladda Shiinaha waxay u muuqanaysaa in hanjabaad adag ay jeedinayso wasiirka gaashaandhigga ee dawladda Shiinaha ayaa warbaahinta la hadlay waxaana uu eedeyntii ugu adkeed uu jeediyay Mareykanka taasoo ah in uu taageero u siinayo wadamada Aasiya Pacific la isku yiraahdo kuwaas oo ka soo horjeeda horumarka dawladda Shiinaha ee dhanka ciidanka warbixinadii ugu dambeeyay saaxiibkay maxamed abuukar kulmiye ayaa soo koobaya
wasiirka difaaca Shiinaha Wei Fink ayaa ku eedeeyay Mareykanka in uu isku dayayo in uu afduubo taageerada dalalka ku yaala gobolka Aasiya Pacific oo uu ka soo horjeesto dalkiisa isagoo tilmaamay in hubkooda nukleerka uu yahay mid isdifaac ah iyo sidoo kale wasiirada difaaca Japan, Mareykanka iyo Australia ayaa iyaguna ka digay in la beddelo xaaladda badda koonfurta Shiinaha intii lagu guda jiray qodobad uu ka jeediyay shir madaxeedka Shangri-La ee Singapore wasiirka difaaca Shiinaha waxa uu ugu baaqay wadamada dariska ah ee gobolka inay gacmaha isqabsadaan si looga hortago cid kasta oo shisheeye ah oo faragelin iyo qalalaase ka abuurta badda koonfurta Shiinaha wasiir Wei ayaa u sheegay xubnaha wufooda ka qaybgalaysa wada hadalkan oo ah kulanka ugu weyn ee amniga ee Aasiya in Mareykanka uu isku dayo in uu afduubo taageerada wadamada ku yaala gobolka Aasiya Pacific oo uu u weeciyo Shiinaha isaga oo yiri ma jiro wadan xaq u leh in uu ku soo rogo rabitaankiisa dalal kale iyada oo lagu marmarsiinayo nidaamka caalamiga ah wasiir Wei waxa uu ka digay in dalkiisu aanu ka waaban doonin in uu adeegsado awood iyo sidoo kale dagaal uu ku difaaco midnimada Shiinaha oo uu ku tilmaamay isku dayo lagu doonayo in Taiwan dalkooda laga jaro wasiirka Shiinaha ayaa carabka ku adkeeyay in Taiwan ay tahay Shiinaha ayna sii ahaan doonto dalkiisana ula dagaalami doono ilaa iyo dhammaadka isku day walba oo lagu doonayo in lagu kala gooyo Taiwan iyo Shiinaha kuwa doonaya in ay na kala gooyaan natiijo ma gaari doonaan ayuu yiri wasiirka sidoo kale wasiirka difaaca Shiinaha Wei waxa uu intaasi ku daray in xiriirka dalkiisa iyo Mareykanka uu gaaray heerkii ugu xumaa ebed maalin kadib markii uu la kulmay dhigiisa Mareykanka isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan warbixinada sanadkii hore ee ahaa in in ka badan 100 xarumood oo cusub oo gantaalada nukleerka ah laga dhisay bariga Shiinaha wasiir Wei waxa uu yiri Shiinuhu had iyo jeer waxa uu raacaa dariiqa saxda ah ee lagu horumarinayo awoodaha nukleerka si loo ilaaliyo dalkeena wasiirka waxa uu sheegay in hubka nukleerka ah ee ka soo muuqday dhoolatuskii military ee 2019 ee Beijing oo ay ku jiraan qalab casri ah oo loogu talagalay gantaalada plastiga ee DF-14 la howlgeliyey oo la geeyey xarumahaasi Shiinuhu waxa uu horumariyay awooddiisa in ka badan 5 sano waana cadaalad in la yiraahdo horumar weyn ayaa la sameeyay ayuu hadalkiisa raaciyay balse wasiirkan waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyay in dalkiisa hubka nukleerka u sameysto si uu iskugu difaaco oo kaliya isla markaana aanu noqon doonin kooxdii ugu horreysay ee adeegsata dhankiisana wasiirka difaaca Japan Nabo Kishi ayaa ugu baaqay Shiinaha in ay isxakameeyaan isla markaana arrinta ku saabsan muranka bariga Shiinaha iyo badda koonfurta Shiinaha la iska xakameeyo isaga oo walaac ka muujiyay isku dayga halka dhinaca ee Beijing ee hadda lagu doonayo in lagu beddelo xaaladda hadda jirta waa sida uu hadalka u dhigay wakaaladda wararka ee Kyodo ee dalka Japan ayaa ka soo xigtay wasiirkan oo u sheegay dhiggiisa Shiinaha in beesha caalamku ay muhiim u tahay nabadda iyo xasiloonida guud ahaan marinka Taiwan isaga oo walaac ka muujiyay dulimaadadii ugu dambeeyay ee ay si wada jir ah u fuliyeen diyaaradaha dagaalka Shiinaha iyo Ruushka ee u dhow Japan wasiirka difaaca Australia Richard Marles ayaa sidoo kale waxa uu isna sheegay in dagaalka Ukraine uu caddeeyay inay jiraan dalal doonaya in ay ka hor yimaadaan nidaamka caalamiga ah ee ku saleysan xeerarka caalamiga kadib wada hadal uu kula yeeshay dhiggiisa Shiinaha Singapore wasiirka Australia wuxuu carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo shuruucda caalamiga ah war qoraala oo ay si wada jira u soo saareen wasiirada difaaca ee dalalka Japan, Mareykanka iyo Australia ayay ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xiisadda sii kordheysa ee ka taagan badda koonfurta Shiinaha iyo bariga Shiinaha waxayna ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gacanka Taiwan wasiirada difaaca ee saddexdan dal ayaa sheegay inay si adag uga soo horjeedaan isku day kasta oo hal dhinac ah oo lagu doonayo in lagu beddelo xaaladda ka taagan badda koonfurta Shiinaha iyo marinbiyoodka Taiwan iyo wax walba oo xiisadda kor u qaadi kara wasiiradu waxay isku raaceen in la qaado tallaabooyin la taaban karo si loo xaqiijiyo ammaanka iyo xasiloonida gobolka Aasiya Pacific oo ay ku jiraan xoojinta dhoolatusyada military ee wadajirka ah si loo horumariyo diyaargarowga ciidamada saddexdan waddan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa hore shaaca uga qaaday inay ka go'an tahay in uu difaaco Taiwan haddii Shiinuhu isku dayo in uu xoog ku qabsado kulmiye aad baad u mahadsantahay wararka kale ugu waaweyn haddii aan eegno muddo haatan laga joogo kaliya 10 sano ayaa lagu waramayaa in la aqoonsaday in ay jiraan koox amiire qabiil ah oo ku nool saxaraha jasiirada carabta laakiin hadda ku dhawaad nus qarni kadib waxay isu tagay imaaraadka carabta ay ka dhigeen sida la sheegay dal leh suuq furan oo astaan u ah dhismayaasha dunida ugu dhaadheer qoyska dalka imaaraadka carabta ayaa waxa ay ka dhigeen dalkooda quwadda saxaraha marka la eego
warbixintan oo lagu qoray warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa shaaca ka qaadaysa in caasimada sultanka imaaraadka carabta konton sano ka hor teendooyin cooshado iyo dhismayaal gaagaaban ay ka koobnayd laakiin hadda ay leedahay dhismayaasha caalamka oo dhan loo daawasho tago uguna dhaadheer taasi waxa keentay dhaqaalaha tirada badan iyo qoyska imaaraadka carabta hadda maamulo oo la sheegay wax ka bedelid weyn inay ku sameeyeen isutaga imaaraadka carabta la yaqiinay kana dhigay isutaga imaaraadka carabta oo ah dal caalamka dhanka ganacsiga marka la eego ay ku kala wareegaan wadamo dhowr ah falanqayntii gudahaaneed waa nagaynta anigoo maracada ayaa kula socodsiinaya falanqaynta tan xigta inta aan ku kulmi doono nabadgelyo